Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa waxaa kormeer howlooda ay ku tageen biyaxidheen laga dhisayay magaalada Berbera oo lasoo gabagabeeyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha magaalada Berbera nooga soo warrama Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa maanta kormeer ku tagay biyomareenno laga hirgeliyey gudaha magaalada Berbera, kuwaasoo loogu talagalay inay biyaha ka qaadaan waqtiyada roobabku da'ayaan oo si weyn ay biyuhu u fadhiistaan magaalada Berbera, kuwaasoo loogu talagalay inay biyaha ku daraan badda. Biyomareennadan oo ay dhismaheeda fulinayso shirkadda dhismaha ee Tawfiiq ayaa hadda uun gacanta laga qaaday dhismahaasi oo la dhammaystiray, waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay labadaasi mas-uul. Mas-uuliyiin ka socday shirkadda dhismahani fulinaysa ee Tawfiiq, ugu horreyn waxaa la tijaabiyey biyomareennadaasi iyo qaabka ay biyaha u qaadayaan, iyagoo halkaasi biyo lagu shubay booyada biyahana loo dalbaday, balse loo eego biyahaasi sida ay u soconayaan ee ay badda ugu darsamayaan xilliyada roobabka. Waxaana halkaasi natiijo ka soo baxday inay biyahaasi si toosa u socdeen, isla markaana ay ku darsameen badda sidii loogu talagalayna ay u socdeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo isagu ugu horreyn u mahadnaqay shirkadda dhismahani fulinaysa, isagoona sheegay in arrinkani ahaa mid naadira, isla markaana in badan laga dhul sugaayay inuu dhammaystirmo. bismillaahi raxmaani raxiim bina sayna calaa amru dunyaa wadin marka hore ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah annaga ka degma ahaan, waxaa farxad noo ah in drainage systemkii aan in badan soo wadnay ilaa sanadka hore 2014 uu maanta final yahay. Tijaabadiisii maaha furitaankiisii, waa tijaabadiisii weeyaan. Waxaan ka tijaabinay contractorkii oo loo diray runtii shaqo aan odhan karno Somaliland maanta ka hor inaanay ka dhicinba, waayo Somaliland waxaa laga waayay aqoonteeda in wax cid ka shaqeysa zero level. Baddu waa zero level, biyaha la saarayana waa zero level. La doonayo 1 meter dhulka hoostiisa inay biyuhu galaan oo dadkuna aanay wax dhibaataa ka gaadhin. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa sida uu Ilaahay subxaana watacaala ugu sakhiray, iyadoo weliba aqoonyahanadii iyo satellite-kii la isticmaalayba ay wax badan ka khaldameen, contractor-kana ay ku soo baxsatay hawshu. Waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa sida uu ugu guuleystay maanta hawshiisaas. Maxaan ku dhahdaa Tawfiiq, waxaan jecel laba kelmood in halkan ka idhaahdo. Mid, waxaan mahadcelinayaa dadweynaha reer Berbera, gaar ahaan dadkii uu saameeyey iyo meheradihii uu hormaray oo maanta laakiin dareemaya shalay. May dareemayn shalay, waxay lahaayeen halkan waa Berbera, maaha Sweden, annana waxaan lahayn adduunka weyn gaari karnaa. Marka maanta waxay dareemayaan drainage-kii uu shaqaynaya, marmarkii oo loo dhigay, hawshii horumarkoo socota. Taa dadweynaha aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay waynu gaari karnaa Rooma maalin laguma dhisameyn lanahay. Waxaa kaloo jecelahay halkan inaan uga faa'iidaysto qodobka labaad. Qof kasta oo horumar iyo mustaqbal raba waxaa barbar cararaya xaasid. Aan doonin ummadda in wax loo qabto. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa drainage-ka markii aanu bilownay, aniga imeelo badan baa igu soo dhici jiray, fariimo badan baa iima jiray, maasiiji badan baa iima jiray, kuwaasoo doonaya inay niyadda naga jabiyaan oo yidhaahdaan adduunkaba maaha meesha meel laga shaqeyn karo, wax soo ga shaqeeya ma jiraan. Dadkan lacagtaa ka khasaareen bay lahayen, maantana waa lagu guuleystay, waynu wada arkaynaa guusheennu inagu doonaynaa. Marka waxaan leenahay cid kasta horumar doonaysa, dowladdaasi waxay ka shaqeysaa horumar bay ka shaqeysaa. Nimaan waxna qabanin, waxna aan qabanayn, doonayna in ummadda inuu qabto ayaa mar kasta iyo midir kastaba bulshada dhagaha kaga ciyaaraya. Marka waa inaanu garanaa war cidda wax qabanaysa iyo ciddaan wax qabanayn. Danteenu waxa ku jirtaa oo shacbiga danta waxay ugu jirtaa cidda waxu qabanaysa inay soo dhaweeyaan oo waxqabadka ummadda cidda waxu qabanaysaba ay iska rabtaagaan. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa isaguna si wada jira ugu ammaanay maamulka degmada Berbera oo ugu horreeya gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo weliba shirkadda dhismahani fulinaysay. Waxaa runtii farxad weyni ah inaan maanta joogno drainage-kii mataqaana maanta la bilaabayna aan dhagax dhigayay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa horta contractor-ka, qoladii injineerada ahaa ee qaatay, shirkadii waaweyna qaatay ama satellite waxba ku socodsiinayaan, waxna waa kii aan ogeyn xaggayna dhigeen, waa kii cabsaday inay ka yaaceen. Runtii khayr Allah siiyo, Allah u barakeeyo caqliga iyo cilmigaba. Contractor-ka maanta suura geliyey in ay biyihii caadi u socdaan oo aan dul taaganahay ayaa runtii aad ugu hambalyeynaya, waa ku bogaadinayaa. Waxaan la ahay guul baad gaadhay, alxamdulillah, Allah kula sii garbgalay inta kalena.
maayarkana waxaan leeahay khayr allah ku siiyo waajibkii dadalkaaguun baad gudatay mas-uuliyadda aad haysay un baad dadkaagaad waxu qabatay wax kale ma aha laakiin waa kugu booranaya waxaan ku leahay jasaakallah khayr. biyomareennadan ayaa la filayaa inay si weyn uxuga taraan biyihii xilliyada roobabka fadhiisan jiray magaalada berbera oo ay ka dhalan jireen duqsiyo aad u tiro badan iyo weliba caafimaad darro. maxamed cabdilaahi soo fariistay somaali cable tv magaalada berberaa.